أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقة وحبيبة أحمد علي وحن كفر أحسن هاي مانتا إنان نقضو قفك حريرين دونو مناسبة دان شرفت بدن ونسوغني مادني أنيقو كترسن دالين يرادا yes I said دالين يرادا دادك داعي إذا قرنا يسكدايا شاكدا dhalinyarada Soomaaliyeed oo Orowa ku koray ku dhalan gaaray waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo maalin historical ah waxay historical u tahay waligeed aniga intaan joogay Orowa magaaladan Ontario ama Canada ma arag something as special ama wanaagsan as today Qeyrhaya Community Cultural Center and Museum has allowed us to witness history in the city of Ottawa. So everybody, I want you in at Mashharadan, Sab'isan, for that Khair Haya and their development for today. Adeer Abdirazaq Karod wuxuu furay aqalkii markii la eegayay dadkii aan soo arkin. For those of you who haven't seen the house, the Somali Asal house, that's in the classroom. It's a sight for sore eyes. You have to go see it. Without further ado, what I would like to, and who I would like to call up is somebody, Somalida waxay xurmeeyaan da iyo darajo waxay ku siiyaan qofka waxaa la yidhi waa yeel waa qof aan isyeelyeelin waa qof oo wisdom ku qaatay waqti iyo experience marka aniga xiriiriyo baan inahay waxaan aqaanana waa limited. I would like to call our mentor, our uncle, Kasomalida Hurma Wakasta wa Ader, wa Abti, wa Ader Abdirazaq Karod, over 28 years of management. He's the executive director of the Somali Center. He has a master's in management, and we are proud for him to be the opening speaker for the Qeyrhaya Community and Cultural Museum celebration. Welcome. السلام عليكم. بعد السلام إلهي بام محله ويسوق كان هالكان مهدا كبعدي وها محله كلثوم موسى إيوه رير كذا أو first time in history كان أي Somali guri in لقد سو مقالة أوراوا gurigaas oo noqon doona museum dad badan ay ka faa'iideystaan dad badan ay arkaan anigoo ku jira aniga waa markii ugu horeysay aan arkay aqal Soomaali saa u dhisan waligay baadiye uma bixin mana arag laakiin maanta opportunity waxaan u helay in aan arko aqalka Soomaaliga suu weeg yahay masawir waa ku arkay laakiin live asagoo ah oo aan dhex galay oo picture ka qaatay ma aan arag marka waxa kale oo Janiska iskale oo ka faa'iideysan doona dhalinyarada halkan ku dhashay iyo dhalinyarada halkan ku koray inay arkaan culture-ka ay leeyihiin ama guryaha sida Soomaaliya loo sameyn jiray oo loo degi jiray oo loo seexan jiray marka it's good opportunity for the community. Khayrhaya Somali Cultural Center was the first in history in Canada. Wallahi taas waxaan ku yeernay waa Ilaahay mahadis inaan Janiska helno magaalada Ottawa ay hayso Janiskaas the first one in Canada. marka waxa maartay waajib nagu ah
inaan carruurteenna barno meel aad ugu dhow in loo keenay culture-kii Soomaalida samarka markii la gaaro ama winterka markii la gaaro waxaa loo baahan yahay carruurta intii la soo qaado in la keeno meesha say u arkaan ya oo u arkaan oo u fiirshaan oo u ogaadaan inay culture leeyihiin haddeer qaar badan baan aan garanayn waxa uu yahay aqalka Soomaaliga marka haddii waalidku uu isku dayo inuu carruurtiisa tuso culture-koodii iyo waxay maartay caado u leeyihiin waxa way wax badan bay ka bedelaysaa marka waxaan congratulation leeyahay Khartoum and family and the Somali community oo ka faa'iideysan doona museum-kan loo dhigay maanta waa mahadsantihiin. Our next speaker for this wonderful occasion is another person I look up to. Soomaalida waxa waaye qof walba waxa uu isku yahay aabahayba wuxuu dhihi jiray Soomaali waa hal qoys gabdhahayga gashaantiyaashuba wow u yahay. So this is how I know him personally. Over 20 years, he won't let me say the real number, but over 20 years he's been a teacher. He's a professor at Carleton University, and he's been teaching African studies for as long as I could remember. MashaAllah. Marka experience ka iyo wisdom ka iyo darajada ay leeyihiin adeerayaasheenna waa midaan isqarin karin. Waxaad ku soo dhawaataa oo ila soo dhaweysaan adeer Professor Mohamed Nuh. MashaAllah. Assalamu alaikum. Waxaan ku really aad ugu faraxsanahay waxaan hore u dhicin Ottawa oo maanta aan rabno inaynu ka tashano sidii loo sameyn lahaa ama loo hirgelin lahaa anigu waxaan u arkaa mujtamacan Ottawa Soomaalidu dadka madow ugu horeeyay yimid bay ahaayeen waayo Ottawa waxay ka koobnayd dad dawladda u shaqeeya iyo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo serviceskooda may lahayn warshado Soomaalida marka Soomaalida ugu horeysay waxyaabo badan baa soo jiitay imaatinkeegii waqtigii adkaayay Soomaalidu soo martay marka aad baa loo yaqaan imika waa layna weheliyaa inaga waxay nagu xogay Rwandankii muxuu ahaa Congoleskii waxyaabo badan oo inaga laakiin aasaaskii dad madow oo Ottawa ku soo bata inaga ugu horeeyay run ahaantii Ottawa waxay meelaha kale kaga duwan tahay dadku waa dad aad isku xiran waxyaabaha ay suurta galiyeen waxa kamid ah Islamic Schoolka anigu Islamic Schoolka 1994-95 baan principal ka ahaa mar aan kala wareegnay dad kaloo markaa maamuli jiray markaa wuxuu ahaa middle school imika intuu waa jaamacadda ardaygu markuu kindergarten galo ayuu dhameeyaa high schoolka toos buu jaamacadda u galo meel kale oo lihi ma jirto Toronto ma laha Mareykankana ma jiro waxa sameeyay mujtamaca nooca mujtamaca halkan degan ayaa awooda dhisida waliba inuu kor u kaco uu sii kordho u bato waa meel in 1980gii qolam islaam oo ururihi oo Toronto degani ayaa dhowr meelood iibisay oo kamid yahay iskuulkaasi kamid yahay meel Coopera oo masaajida meel kale oo Islamic Center meelihii sida looga faa'iideystay inagu door weyn baynu ka qaadan waxa kale oo xusid mudan ka dooro imka Somali Family Center ka madaxa markaan dalkan Canada nimidnay anagoo yani maanta Somali Canadian baynu nahay proud baynu ku nahay waa dal aad u wanaagsan dadkana qadariya opportunities kana u fura laakiin qofka Soomaaliga yimaado waxa laga rabaa inuu ka faa'iideysto markaynu nimidnay waxa jiray dhowr iyo 30 daanan qaldanayn ilaa 30 organization baa jiray bay Soomaalidu lahayd cid waliba meel bay furato waxay tiri Soomaalidan waa adeegayna wixii way iska wada hor yimaadeen waxa survive garoobay Somali Family Center 20 sano muddo ka badan ama 30 sano imika jirta hadayna ka badnayn Abdulqaadir waxaan ka doonaynaa marka farsamadii uu ku suurta galiyay inuu institutionkaasi jiro inuu halkana ku caawiyo si uu u jiro museumkani museumku waa muhiim
waxa la yidhaahaa in general waxa la yidhaha haddaanad lahayn dhul sida faransiiska ama yahuudda lahayn institutions 3 generation dhaqankaaga wada ilaawaysa dhaqanka soomaaliduna waa dhaqan aad u muhiima marka waynu jecelahay waxa nin baa waxay dhigi jiray UCLA macallin ahaa wuxuu tagay xamar soomaalidii baa waxay ku akhriday geel miyaad cabtay geel miyaad cuntay wuxuu yidhi waxani maniyugaba kuma jiraan adduunka meel aanan teginna ma jiro markii dambe wuxuu yidhi waxaan ogaaday waxay soomaalidu haystaan in la elevate gareeyo markaa value system loo sameeyey wax adduunka ugu wanaagsan leeyahay marka soomaalidu waa dad dhaqankeyga iyo afkeyga waxaad arkaysaa halkan qof weyn oo grand madara ayaa ilmo yaroo halkan buu ku koro luqadda aad uma yaqaano wuu jajabsanaya markaasay leedahay bal siduu ugu hadlaya eega waxay rabtaa inuu perfect noqdo marka wax badan inaad aqbalo weeye diasporahu wax badan buu bedelay qofka halkan ku koray ama ku dhashay ama isagoo yar yimiday wuxuu leeyahay 3 identity marka hore waxa tahay qof afrikaana marka waxa laga rabaa marka lagu arkaa inaad afrikaanta marka Soomaaliya joogta Afrikaan lagu marko Soomaaliya iyo wax ka hooseeya la isku arko laakiin marka halka timaado waxa lagu arkaa Afrikaan hadaad shaqo joogtid hadaad banaan joogtid qofkii waxa loo baahan yahay young generationska ama third generation ama second generation inuu barto wax ku saabsan Afrikaanimada qaaradan Afrika waxay tahay qiimaha ay leedahay mashaakilka ka jira maalin walba waa la soo qoraa hadaad aragtid Al Jazeera وميل وحول بلغه هلي كرو مركا خاصة بيك وقطعي إن أفريقيا وحكا برتي وايو قفكو وحلقو أركا هداد هل تهي قف دياسبرا سوماليا نماترا ما كنديان سومالي بريتش سومالي واحد دون تنوقع أم أمريكا وحلقو أركا قف أفريقيا هورتا مركا وإن برتا تقن كأفريقيا كمحوية أفريقيان إكسبيرينس هدي أردايدا وحن كلتنين لها واحد تري نسيت آدو وينو أفريقيان ستانيز كارلتون wax badan ay ka baran karaan hatta ay access gareyn karaan inay sameeyaan so taas waa identity kama baxsan kartid tan labaad waxa weeye inaad qof muslina tahay lagu arko muslimnimadana inaad wax ka taqaanid bal doonay oo historyga saad ku muslintay saad afrikaan ku noqotay waxa soo dhan waa wax adiga ka mid ah ta saddexaad waxa weeye tii Soomaalinimadii marka waa inaad watan museum kan sameynayno dhaqankii afkii عادتي وحي أردن الناس برتها لقى روا مركا وحير بان كسو كوبيا هذا الكيغا تدك الصوماليد وحا آد أمداي واللقطة تاريخ دودا يجريتان كوبا لقطة أي أساسية لقطة ووحا سيدا تاريخ نقفك مركا وحيستري اللي يجي وحا لاغا صدح وحوي وح لقد تجي واركيولوجي ليرا oo la baaro oo marka inta la qiyaasa la yiraahdo sida Lasgale kuwiina maqlay mesela meel Hargeysa u dhow ayaa waxa laga helay rock painting sawir lagu sameeyay oo sheegay 5,000 sanadood dad jooga oo Soomaalida u eg oo loo wax ku sameynaya ama caabudaya looda ila caabudina ila masaaridii baa la lahaa waa wax hoonka aad u jirta marka 5,000 sanadood bay dadeganaayeen Hargeysa dusheeda iyo meelaha xeebta ayay archaeology sheegeen archaeology waa wixii dadku ka tageen deetana dadkan cilmiga yaqaan ayaa waqti u sameeyo ira waqtigaas waxaasi jiray saasa loo sameeyay cidaasay la wadaagaan ama wax aynkaas laakiin kuma sheegayo dadkani waxay ku hadlaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda wuxuu yahay waxa labaad ee marka taariikhda la sameeyo waxa weeye afka la eega dadka afkii wuxuu meel buu ku galinaya inaad cid xiriir la leedahay laakiin afku meel buu ka bilaabmaa deetana uu fida مثلا af Soomaaligu waxa la isla ogol yahay inuu ka yimiday Ethiopia gudaheega oo dadku shitik leeyahay ay ka soo farcameen marka la doonayo in la ogaado dadku inay isku af yihiin inagiyo Oromadu iyo isku xigna iyo afarta waxa la salayda waxaan ka soo guurnay Ethiopia marka waxa la wadaagtaa dadka ku shitika leeyahay ee Ethiopia degan ayaa la wadaagtaa luqaduna ma wada lihid hadaad Soomaali tahay qaaruun baad leedahay waxay noogu xiga Oromada
يعني waxa la yiraahdo oromadii cafartii Soomaalidu marba mid ahaayeen way kala baxeenoo cafarta horbaxday shayga ugu weyn ee lagu qiimeeyo waxa weeye marka tiraahdid bird shimbir cafartu waxa ku oranaysaa kimbir oromaduna wuxuu ku oranayaa shimbiro waxa la yiraahdaa marka keedu sha iyo sa waxay noqotaa keeda original sida milk jarmalku yiraahdo wuxuu ka keenay ama hollandku keedu ka keenay marka waxa la yiraahdaa meeshii kan waa shan marka waxa soo dhan luqadii adaa bedelaya laakiin wax rasmi ah baa jira oo la wada leeyahay mesela ereyga lama koonfurta la yiraahdo lama marka joogtid hiiraan ayay lamadii laba noqonaysa wixii ba yiraahdo dhan baa northern la yiraahdo laakiin markay sidaamadu lama odhanaysa afartu lama odhanaysa oromadu lama odhanaysa markaad electra ilkaambu oromadu ku odhanay ilmaha imika oromadan aad Soomaaliya u soo gashay dhowr bilood buu ku qaataa ilmuhu inuu markiiba Soomaaliga ku barto marka yani luqaddu inaad ogaataan imikana macluumaadka si kasta loo helo waxaad YouTube ka gali kartaa qolo waxa jirta Soomaali ku hadasha oo Kenya degan qolihiinan NFD meelaha ka yimiday reindin la yiraahdo muslim ma yahaan jirin haddii dad ay ka qasan tahay muslimnimada iyo Soomaaliduna isku mid tahay waxa ku hadlaan Soomaali waligoodna muslim ma noqon imikay qaar noqdaan iyaga iyo kuwa oromo aba murmaya laakiin waxaad arki doontaa intuu Soomaaliga ku hadlay waana Soomaaliga labaad Soomaaliga koowaad waa jiida Soomaaliga wuxuu soo baxayaa 2500 oo kunoos yu jira jiidaha ugu horeeyay jiiduhu qoryoole bay degay qoryoole wax badan uma jirta xal wala meelaha ugu khayraad badan reindin luuna kiiniyu degay waa Soomaali aan markii hore muslim ahayn oo reer guuraaya deetana labada group marka laga yimaado Soomaali saddexaadku waxa jira dialect saddexaada oo waa garaha tuniga tabaraha galiilaha waxa soo dhanina waa saddexaad afraadku waa maay iyo maxaatiri ama banaadir iyo maxaatiri iyo maay qoladaasina waa qolo gooniya oo iyagu aad ugu xoog badan imika meelaha laakiin qoliyaha kale afkooga iyo dialectkooga way ku hadlaan haddaad ingiriisiga aragtid Shakespeare markii lagu hadlayay dialect baa lagu hadlayay imika way ka duwan tahay af ingiriisiga Mareykanka iyo Canada laga hadlo 85 buu la wadaagaa ingiriiska dialect middle London ayuu ka yimiday dhowr boqol oo sano marka waxa weeye yani afku dialects baa jira oo dad waxa jira si gooniya afka ugu hadla marka inuu Soomaaligu afaf kala duwan leeyahay anigu waxaan wax ku bartay magaalada afkooya la yiraahdo meel la foolo la yiraahdo muddo hore aan imid maan ogeyn afkan go'ay inuu yahay banaadiri maxaatirida oo la galaya maayda waligay ma fahamsanay waayo magaalada afkooya galadii dadka la yiraahdo waxay ku hadlaan maay waa maay tira male markuu ku leeyahay maxamed wuxuu ku oranayaa maxamed male wuxuu ku oranayaa luqun halkaad luqun ka leedahay marka la qoro waa isla mid waa dialect macna badan uu sameeyay halka waxaad arkaysaa dad ingiriisida aarta tuura oo kule way jiraan marka maan ogeyn afkooyadan la sheegay waxaan go'ay inuu yahay afkan banaadiriga iyo maxaatirida oo labaduba maxaatiri ku hadla oo loo galayo mid maaytiriya oo ah dad leh afaf dialect ka duwan ama dialects badan oo kale oo qarrihi baa imika afkooya haysta oo saddexaada Soomaali saddexaad marka waxaan ku jeclaan lahaa dadku inay diversity-ga within Soomaaliya bartaan oo aad ogaatid inuu af Soomaaligu kaad ku hadashid uu ahayn inuu jiro dialect Soomaali oo kala duwan waxaan ku soo gabagabeynayaa waa fursad fiican ma jirto meelo badan waxaan u leeyahay malaha Toronto meel heritage center museum-ka ku xidhan ma garanayo siday tahay laakiin imika waa la isku yimiday waxaan malaha garood baa si fiican u wifin kara laakiin waxa loo baahan yahay in sidii loo sameynayay khayr haye laga tashado oo مثلا NGO ama institution si dadku isqoraan magacyadooda deetana ay dhahaan waxaan ka mid nahay institution-ka deetana mar dambe la kulmo oo sidii wax loo sameynay
لقبته محوها فلك وهي هادو سمردو هلكي عرورتو wax badan oo Canadian ka arkayeen waxay arki doonaan waxay dhaqankooda leeyihiin dadka kalena waxay ku beerin karayaan inay ku beeriyaan marka ma rabo inaan maanta oo dhan ka hadlo salaamu calaykum ya Please give it up again, mashallah, for Professor Noor. I didn't want to scare him and tell him you're my keynote speaker, but he was an excellent keynote, wasn't he? MashaAllah. Allahumma barak. That's wisdom that's gained through time and age. So, mashallah. The next thing that we have coming up is actually my eldest daughter. I actually try to teach my children their dhaqan. Not the language, because she's going to be doing her poetry in English, which is going to help a lot of people who speak English in the room and don't speak Somali. And then after that, we are going to be actually trying the traditional foods. We also want to tell you that there's a photo booth that we encourage you guys to use. The pictures are printed right away, and they're also, you can put in your phone and they go directly to your phone. So there's some props, there's some cultural things you can hold. There's some sunglasses and stuff. There's the kulaha, so whatever culturally you can put on, take beautiful pictures. It's for you guys to use. And Abai Abiyan, if you want to put up your hand, she's going to be helping you with anything that you need. MashaAllah. So without further ado, MashaAllah iladaha istahil Ismail. Sodawahoya. Assalamu alaikum. This is so cute. This is like such a cute event that's happening right now, and it's so great to celebrate my culture. Because you don't see stuff like this, you know? You don't see, like, the house that was built was absolutely beautiful, and it was amazing. So I wrote this poem. It's called They Say, and it's about finding who I am and identifying with, like, me as being Somali. They say you don't know where you are going till you know where you've been. I understand this saying so much now. I will try to illustrate it for all of you, why and how. The where have you been? I finally come to understand as history and identity. The where are you going is toward my future with an assurance of me. If my culture and language, it will help me see from a better lens to again see a better me. I know this poem sounds vain, but who says it wasn't about me? Did I not tell you that I'm searching for my identity? This nation of Canada where I was born and raised, home to me will always be questioned by people also like me, immigrants. Because we know this land, who this land really belongs to, and it's not them or me. So on a search to finding a true essence of me, I found places like Ghair Haya that will help me solidify this journey that I'm on. When I see the way my people used to live and all the resources it created, it puts a smile on my face because I can finally be proud and work at this search at my own pace. I will take my time to learn from those who know more. Then only can I truly settle the score. I'm only in competition with myself as I search intensely through my people's history. Seeing my artifacts, culture of food, and cultural clothes helps me further believe that I will master this journey that started and ends with me. As vain as it sounds, this poem was always about me. I hope culture centers and museums like this thrive to help keep our dreams alive. Again, this journey and discover to find out all about who? Me. Thank you, guys. MashaAllah, mashallah. Now you guys are at the best part. We're going to be mingling, get to know somebody that you don't know in the room, get in line for the buffet to try the cultural foods that was prepared by our Habariyas. And I don't know if some others did it. I don't want to be just saying the Habariyas did it. In Canada, waxul bal arkaya. Waxyar joogada waxa ragtid baa la yiri. Waxay ahayd cimrigaado raago geelo dhalaa ku tusaamaho. Yes. Even though some people, people, they've seen Gel Dalai on a regular basis. So please feel free to feel welcome. Don't be shy. We don't want it to be this quiet in the room. This is a celebration. Get to know somebody you don't. And safka ugal antada, mashallah. So du'ada. So we're going to continue our lovely evening. So maalit dakan muna damaystirmin dan ciyaarihi galni ana galin.
iyo haddii aan dharkii hidiya dhaqanka aan iin muujinin marka wiilasha iyo gabdhaha dharkeenna quruxda badan maanta noo soo xirtay wayna noo ciyaari doonaan marka ay ciyaaraanna ciyaarta way noo furan tahay qof kasta ama kursigiisa hadduu disability ama invisible disability leeyahay kursigiisa ka ciyaaro haddii kale waa gabagabadii markii ay noo dhammaato habar kaltuun muuse oo waxaan oo dhan ka dambaysay baa laga yaabaa inay laba eray noo tiraahdo haddii kalena gacanta taag hooyo ayada u taga u mahadnaqa ayada weeyaan qofka qaban qaabiya arrintan oo dhan she's the master brains behind the whole operation habar kaltuun muuse in the green put up your hand habo mashallah can we have a round of applause for habar yar everybody clap. They spent a long time building the house, the Somali traditional home. We have the cultural beautiful clothing. You guys tried the food, mashallah. Now you guys have to see how we, after food, we dance, we play cultural dances and our beautiful fashion while they're at it. These are young people who have anxiety, but they're trying their best because they love their people, their traditions, and it's not easy to do this, trust me, okay? Everybody, clap along with them.
شاء الله دلن يردي ما شاء الله هلا دهو تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر إلهي ودلن يردي ونوفر عيارها إلهي هدايو dhaqankiina iyo waxa waaye si fiican diintiina haysta mar walbo sida hadda khayr haya aad noogu timaadeen meel kasta oo aan joogno saasaas ku taageertaan magaalada aan ku dhalan gaaray aniga i weydiiya dad wanaagsan oon wajiyadooda wada garanaya tihiin qofka ama maamada ka dambeysay arrintan oo dhan baan soo dhawaynayaa waa habar kaltuun muuse aniga maasha allah waan ku faraxsanahay runtii arrintan oo kale maadaama aan anigaba hadda hooyo ahay oo carruurteeda ay u baahan yihiin meel ay ku soo hoydaan oo dhaqankooda iyo diintooda ka bartaan. This is amazing. This is unique. I've never seen anything like this in our city of Ottawa. Marka dadka dhaqanka jecel baan ku jira dadka hidiyaha dhaqanka waad wada ogtihiin, but we've never seen this before. This is unique, amazing, and the person behind it, Habar Kaltuune, soo dhawo macaan badanay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي بان ما أنت ويدين كفرح سنة هاي أتوسط حيا صدق سنان شوقة ما شاء الله تبارك الله ولا لهيجا أتوا أردن ولا لهيجي ما أنت قالجها أنت ذا سو سمية أردن ديزاينر هذا أقل كيلا ديزاين دمان تود وحنو مهدنا قيا on aad ugu faraxsanahay inta walaalahay halkaas yimidayba inaan isku duubnaano dhaqankeena quruxda badan ee Ilaahayna siiyay aan inaguna saraw qaadno hidaheena iyo dhaqankeena dadka shisheeyana aan tusno dhaqankeena quruxda badan iyaanu sameeynay aad baad u mahadsantihiin aad baan idinku faraxsanahay jisa Allah khayrakum ma sha Allah tabaarakallah waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo all of the people who donated the food and their energy. Aniga habaryar, are you gonna come up? I know you hate talking, but habaryarte, mashallah, she don't even want me to mention her name, but there she is beautifully in the red. She is one of the people who is always at the forefront of supporting others. Mashallah, habaryar, adigan kugu dayanayna, iyo hooyooyinka dhan oo wax soo sameeyay. adinkaan inu hadnaqayna maasha Allah. Give each other a hand, a round of applause. Ilaahay baa mahad iska leh adinka markaas ku xigo. Without you guys we can't do this. My name is Habiba. It was my pleasure inaan maanta in xiriiriyo eventkan soo dhawaada. Reexa marka waxay ka wadaan you better go home, but anyway you don't have to, you can walk around. Soo dhawaada markay dadka reexa markay dhahaan waa it's the end. Marka isla xiriira isbarta mashallah way noo dhamaatay. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I just want to congratulate my Haba Kaltuun. She always talked about this company for a long time. She's always like, oh, I'm going to start my company, Khair Hayat, inshallah. And mashallah, I see it's successful. Mashallah, congratulations, my Haba. And we couldn't do it without, obviously, the people. So I want to thank the people as well. Jazakumullahu khair. Thanks for everybody. This is Abdurrahim all the way from Edmonton. He's Habar Kaltuun's nephew. And he's not a person who speaks, but diga kahada shiye. Fi'ilka waa waxaasa laga wadaa. Mashallah. Mabruk. Hooyo Kaltuun, mabruk baan ku leenahay. Welcome to Khair Hayat, the Community, Cultural and Museum of Ottawa. Thank you so much.